dablay hubaysan ayaa xalay waxay weerar ku qaaday xarunta maamulka Garas Valley ee duuleedka magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa kulmiyay u sheegay in saacado dagaalku uu socday isla markaasina ay dagaalamayeen ciidamada ilaalada ka haya xarunta maamulka Garas Valley iyo dablayda weerarka soo qaaday. Waxaana la xaqiijiyay in dhaawac uu soo gaaray dhowr askari oo ka mid ah ciidamada ilaalada ka haya xarunta deegaanka Garas Valley, iyagoona ugu dambeyn ciidamadii la soo weeraray ay gurmad ka heleen ciidamadaas luugta. Dableyda ayaa la sheegay in dhanka ceelasha biyaha ay u jihaysteen ciidamada amniga ayaan intaas kadib bilaabay baaritaano ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee deegaanka, inkastoo aan la soo sheegin in baaritaanadaasi dad lagu soo qabtay in kale. Soomaaliland iyo maamulka Puntland ayaa isweydaarsanaya maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaalkii in muddo ka socday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomaan ayaa warkan faahfaahinaya. Maamulada Puntland iyo Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u dhaafsanaya maxaabiist labada dhinac ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Labada maamul ayaa horey u kala saxiixday heshiis maxaabiis isweydaarsi ah oo ay u fududeysay hay'adda lanqeyrta xasii caalamiga ah, inkastoo aan si rasmi ah warbaahinta xog uga haynin heshiiska waxa uu ku saabsanaa. Puntland ayaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq waxay ku qabatay 18 maxbuusa, balse 16 ka mid ah ay u dhasheen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo la sii daayay kadib markii la dhaqan celiyey. Qaxarahadda gacanta Puntland ku haray 3 maxbuus ah oo u dhashay gobolada Waqooyi Galbeed. 3 maxbuus mid ka mid ah waa taliye ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Soomaaliland, halka 2 kalena ay yihiin askar sida saraakiisha ay sheegeen. Soomaaliland ayaa dhankeeda dagaal ku qabatay 14 maxbuus ah oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, kuwaasi oo dhammaantood ay gacanta ku hayso mana jirin cid ay sii daysay Soomaaliland. Maxaabiis isweydaarsigan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan xilli Soomaaliland ay u dabaaldegaysay 18 May uu madaxweynaha Soomaaliland ku dhawaaqay inuu sii deynayo maxaabiis ku xiran xabsiyada Soomaaliland, kuwaasoo u sheegay in lagu qabtay dagaaladii Puntland iyo Soomaaliland ku dhex maray deegaanka ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta loo gixay in Puntland iyo Soomaaliland ay sidan isku weydaarsadaan maxaabiista ay ku kala qabsadaan dagaalada ka dhaca deegaanka ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Puntland ayaa amarro dul dhigay gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka uu maamulo maamulkaasi. Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkan dhamaystiraya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Puntland ayaa ku amartay dhammaan gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka Puntland in meelaha gudan iyo dooxooyinka laga saaro dadka reer miyiga si looga badbaadiyo daadadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiwale Male Xirsi oo booqday deegaanada ay daadadku ku soo rogmadeen ayaa gudoomiyaasha gobolada degmooyinka Puntland ku amray in dadka reer miyiga ka saaraan meelaha gudan ee daadadku u nugul, ayna wacyigelin buuxda ka sameeyaan halista daadadka si ay bulshada ugu baraarugto. Isagoo soo xiganaya saadaasha roobabka, waxa uu sii raaciyay in ilaa 5-ta bishan la filayo in roobab badan ay ka da'aan deegaanada Puntland, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo halista daadadka. Laakiin waxaan halkan soo jeedinaynaa baaq iyo amar ku socda gudoomiyasha gobolada degmooyinka ilaa heer tuulo. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyeynta ay faraysaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka iyo laamaha iyo dhammaan iyo ciidamada booliiska in ay dhammaan meelaha tugagga ah, meelaha maaragtay biyo fariisidka ay ka saaraan dadka reer miyiga ah, ayna uga digaan wacyigelin buuxdana ay sameeyaan arrinkaas oo ah in laga hortago waxyeelada ay keensan karaan roobabku. Waxaan la filayaa roob badan inuu dii doono ilaa bisha 5-teeda sida ay saadaalinta ay sheegayso. Sida awgeedna waxaan leenahay dhammaan gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka inay dadka wacyigelin ka sameeyaan oo dadka ay ka saaraan intii tamartooda, dadkana ay u sheegaan in roobabku soo aadan yihiin. Waxaan leenahay dhammaan qof kasta oo imaqlaya oo Puntland ku sugan iyo qeyrkeedba in ay meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyo fariisidka iyo godadka ay ka leexdaan. Waxaan kaloo tacsiin u direynaa dhammaan dadkii eeladii ay kaga dhinteen biyowgii roobabkii xalay da'ay ee dadku ay la tageen, weliba qoyskii gaar ahaan ay 3 caruurta kala tageen, labada gabdhood iyo wiilka, iyo qoysaskii xoolaha kala tageenba, iyada oo dowladdu sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay ay isha ku hayso sidii wax looga qaban lahaana dee guddiyo loo saaray ee guddiyadaas ay ka shaqayn doonaan insha Allah. Xiisad dagaal oo u dhaxaysa Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Galmudug ayaa saakay ka taagan deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud
way isaga bixin al shabaab farxaan maxamed xuseen ayaa warkan faahfaahinaya wararka naga soo gaaraya gobolka galgaduud gaar ahaan deegaanka bulucli oo astaga magaalada dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa waxaa la sheegay in halkaasii ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxeysa ciidamada daraawishta maamulka galmudug iyo dagaalamayaasha al shabaab kadib markii ay deegaanka bulucli ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka galmudug oo markii hore ay ku sugnayeen dagaalamayaasha al shabaab kuwaasi oo la sheegay inay shalay galab ay iskaga baxeen kadibna ay gacanta ku dhigeen deegaanka ciidamada maamulka galmudug ciidanka ayaa sheegay in al shabaab ay dib ugu baxeen deegaankaasi ka hor inta aysan gaarin ciidamada maamulka galmudug taliyaha ciidanka nabasugida maamulka galmudug cabdullaahi cabdiraage ayaa sheegay in al shabaab deegaankaasi ay u carreen sanad ciidan isla markaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan sida uu sheegay waxaan ugu baaqay dadka ku nool deegaanka Bulucli ee hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud inaysan soo dhaweyn al shabaab isla markaana ay la shaqeeyaan ciidanka maamulka Galmudug sidoo kale al shabaab ayaa la sheegay inta aysan ka bixin deegaanka Bulucli ay u qudbeyeen dadka deegaanka waxayna u sheegeen inaysan soo dhaweyn ciidamada maamulka Galmudug kadibna halkaas ay iskaga baxeen sida ay sheegeen dadka deegaanka Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si aad ah ugu diyaar garoobay dabaaldegga munaasabadda maalinta Ciid ul Fidirka oo in kaarsan yihiin dukooban Maslax Abuukar Haaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray Halkan waa bartamaha xaafada ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi dadka waxa ay si weyn ugu mashquulsan yihiin u diyaar garowga munaasabadda Ciid ul Fidirka oo maalmo kooban ay naga xigaan goobaha sida weyn looga dareemayo mashquulka ayaa waxa ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka macmacaanka iyo waliba qalabka caruurta ay ku ciyaaraan qaar ka tirsan shacabka xaafada Islii ayaa waxaan weydiinay ra'yigooda ku saabsan u diyaar garowga munaasabadda Ciid ul Fidirka ciidan ciidii hore waxaan arkaa ciidan aad iyo aad loo dabaaldegayo ciidan bay dadka isdiyaarinayaan oo si sidee isu diyaarinayaan ciidii hore ciidan waxay ku kala duwan farq weyn baa u dhexeeya because suuqa waa zamxad oo zaid u badan weey oo yaani meel walba iska yimaado ma taqaana ilaa gobolada iska yimaaday ilaa dibadii hata waxa dadka Mareykan Europe joogay because cimilo badan baa xagga ka jiray mugtaha dadkii halkaan yimaadeen waxa meeshan waxa meel aad u kulul Afrika suuqa ciida meeshan horta aniga koofiyadi iyo dhar ban ee qamisan holsale ku gadaayay suuqana sidii ciidi hore ma aha ciidan waa kisir way u yaraleeyta laakiin jaamka iyo ka wax kale iibsiga dadka si wasaarad ba jirtaa la maleeynaa suuqa ma aha sidii way hore lacag ma jirto marka laakiin waa sidii wax wal kale iibsanaya laakiin beeci ba yar hooseeya inkastoo dadkii wax laga soo iibsanay wax laga soo qaaday jeeni imeela wax laga keenay ay yihiin dad ku dara ciid walba baa waxa ku kordhiya Masha Allah soo dhaweyn inoo ku faraxsanahay waaka wala idan jamle magaalada waaka sayd qaluuye hadaan cabiro san aan u arkaa diyaar garowda ciid u diyaar garowga aad iyo aad ayuu ma aragtay dadkii ay mashquul ugu yihiin u diyaar garowga ciida aan ku dharka keenayeen ama alaabaha keenay laga gadanayo ku gadanay baad ay mashquul u yihiin waxaana jirta xogo sicir bar ee alaabtii ama dharkii wixii kuli qaali waaya nolosha ciidii kor ayay u kacday hadaan ka waro maanta xaaladda iyo jawiga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ciida kolay hadda isbarbar dhigo ciidii hore iyo ciidan ciidii hore akole aad iyo aad u fiicnayd oo dadku samxad badnaa oo arinta qiimaha iyo dharku ay aad u jabnaayeen ciidan qiimuhu aad u kacsan yahay dadku xogaa waxa maanta inuu sidoo hore ka yar yahay maanta 27 tahay ama 27 ay tahay haddana dadkii dhaqdhaqaaqa soo waa sidii la arki jiray ma xilliga kale marka halkan dadku xitaa ma soo mar kari jirin ama adigu TV iska daayay xitaa dadka qaar maysan mar kariin halkan waxa aad ugu faraxsanahay ciidda soo dhaw oo laba bari saddex bari inaga xigto aad baa ugu faraxsanahay dadkana waxaan la barakallahu fiikum wa barakallahu marka waxaan u sheegay ummada Soomaaliyeed inay gaar ahaan Muqdisho inay madax nabad iyo ciidda falligeeda inay isku cafiyaan waafi masaa israadiin oo dawladda madaqana ayuuna fiicnaato oo dhabaha fiican ay raacdo horta ciidda saaid baa loogu dabaldegaya waxaan oo qof Soomaaliyeed oo joogo magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Islii waxa way aad baa u ciidayaan maadaama dadka ay qamisyada saaid ugu waalan yihiin qamisyadana waxa way culimadu waa nagu yiri qaliyeen
marka waxa way saaid baa faraxsan aniga hadda qamiskayga waan gatay maslaha abokar haaji radio kulmiye Nairobi.